magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyay sanduuq dhaqaale lagu aruurinayo kaas uu yahay hadafka laga leeyahay in lagu sameeyo gurwadareed loo sameeyo dhalinyarada gaar ahaan dadka u xaadkooda dhameystirneen talaabadan ayaa ah mid lagu doonayo in la yeegleelo laguna fududeeyo dhismaha qoysas cusub oo Soomaaliyeed munaasabadan way soo qaban qaabiyeen ururka horumarinta qoyska ee guriga Samoa ayaa waxa ka soo qayb galay culimuudiin dhalinyaro haween iyo ganacsato intii ay munaasabada socotay ayaa waxa lagu la fuguray sidii loo garab istaagi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan awoodin dhaqaalaha guurka ugu horeen waxa madasha ka hadlay Sheikh Bashir Ahmed Salaad iyo Sheikh Cabdixay oo labaduba ka mid ah culimada Soomaaliyeed waxa ayna si wada jira ugu hadleen ahmiyadda uu guurku leeyahay waa mujtamac hadii la leeyahay mujtamacna ummad baa la helayaa marka hadii guur la waayo guri la waayo mujtamac la heli maayo wiil fiican la heli maayo gabar fiican la heli maayo madaxweyne fiican la heli maayo wasiir fiican la heli maayo wax la helayaa ma jiraan ilaah subxaanahu wa ta'ala nicmooyinkiisa uu noo tilmaamay waa naga sheekeeyay samadu abuuray cirku abuuray biyuhu na siiyo roob buu na siiyo dhir buu na siiyey laakiin waxaa ka mid ah ilaah subxaanahu wa tacaala inuu insaanka sharfay kuna sharfay inuu ayaga kala abuuray wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan baa layidhi litaskanuu ilayha maryahan waxaa socday sida doctor sida ay sheegaysay boqol iyo boqol la isku daraa 14 oktoobar shalay dhan waa la sheegsheegay habeen dhexdaas waa aniga walii soo waca sheekh kuwaas ma lagu dirtid alilee waxaan imeel lagu daro iyo cid ku daraysaan ma ogi ma kulli culimadu iska warqabanay wasaaradda awqaafta wadaa wax leed ka taqaanaay marka dadkii waa fafakad wala qaban la yahay guri iyo sama marka masuuliyad xoog leh ayaa u taalo horta boqolkaas dad ee anaga maana ahayn kan uu ka duwan yahay in wax ka duwan wax kale oo lama maqlay laakiin way fiican tahay waxay kaga bilaabeen hadda waxaan ka bilaabaynaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba dhinaca kale waxaa dhankiisa ka hadlay mid ka mid ah dhalinyarada aan lixaadkooda dhameystirneyn oo kulanka goobjoog ka ahaa dadka baahiyaha gaarka ah ee guursan ma furan kadaa gabdhaha ayagana waa raalliyooyino ninki naga guursada gabar baahiyaha gaarka qabta alaaji soo dhawkanaya ranka iyaguna maba xanaaqaano hadii lagu qayliyo iyo hadii lo dhaayo ereyga ereyga wanaagsan bay guur celiyaan marka gabdho badan waxaan filayaa soomaaliyeedu ku inta joogiyo kuwa kalaba inay gabdho dhiin doonaan xaggee laga helaa kontakti badan la siiyo baayaha furniinka aada badnaayeen halkaana waa kugu imaan maayo xagga furniinka marka guriga sama haddaad annaga nagu bilowdeen waad ku mahadsan tihiin idil maxamed cabdiraxmaan oo ah horjoogaha sanduuqa tabantaabada guurka oo ayna munaasabada ka hadashay ayaa faahfaahisay ujeedka ay ka leeyihiin sanduuqan iyo dadka ay ku bilaabi doonaan gurwadareedka waxa meeshaan maanta isku kaayay keenana waa in sanduuqas tabarucaada ee loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed dad badan ayaantaan waxay ahaatay Facebook iyo waxa arkaysay musharaxiin badan musharaxiin badan oo maxay ahaatay ku dooro raaliyanimo iyo ku dooro biil joogto iyo aad u mahadsan yihiin dhalinyaradaas laakiin waxaa rabaa in ay maxay ahaatay si cad aan u sheegno dhalinyaradu waa sax dhalinyaradu waa la sii kala yahay dadka ugu horeeyo ee sanduuqan aan ugu talgalnay waa dadka danaha ama baahiyaha gaarka qabaan dadka baahiyaha gaarka qabo aan rabnaa inaan ku bilaabno kadibna dhalinyarada meesha kama marnayaan la xanaaqin waa ku soo xigtiin dadkaasaa rabnaa inaan ku xujino markii guri la dhisaayo ama hal qol ha ahaado ama meel yar markay ahaato qofka guriga asimaa samaysto waa may wuxuu aadaa injineer ama wuxuu ka qaataa fikir si maxay ahaatee talo loo siiyo ama aqoon loo siiyo anaga hadda dad badanaa waxay isweydiinayaan ama waxay dhahaan dada isku guurinaysiin birin waa la isfuraa maxaa ka shaqaynaysiin shuruudaha ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadkaas lagu xiraayo ma ahan inuu qofkan lacag haysto ama inuu shaqaynayo
لكن واحد أقول مهم سويحته هاي كهر جور كحاجر ترينين حرمت وقطع الجش دة كاس نصيب وصباحه دة كان كمكال دوران دون 4.5 يوم حيهت وحياه بكلوك لدبن واسيد عاد إذا شجنا دة كبايع جار كقبانا كبلابي دونا كدي بدلنا يرادك arintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli ay taagan tahay hadalhaynta in la isu gurin doono 100 wiil iyo 100 gabdhood sidoo kale waxa ay ku soo aadeysaa 2 sano kadib ayadoo uu qarax ka dhacay 14ka Oktoobar ee isgoyska Soobe halkaas oo ay ku nafwaayeen ku dhawaad 600 oo ruux Safiye Ismaan Abdulle Shabeel TV